السلام عليكم أصحابتي جوان السلام أي دمانتين سأو لنتين سودو هذا يعني لي ما انتو حيني وذا قصة جعل وحنون بدن قصة جعل وحنون بدن لو كل مجعابو ياسر إيو نفس أي كود عذي ياسر أياك شيكي قصة دان ومد حنون بدن إيه وحونو كبلا ويسدان waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa balse waxaan ku soo barbaaray dalka Saudi Arabia nasiib wanaag sanadkii 2000 ayaa wax nasiib u yeeshay in aan soo cagadigto magaalada London dalka Ingiriiska ah gabadha ifka ugu jeclaan doono oo nafisa ayaa waxa isku soo dhaxbaranay gaari baas ah oo ka shaqeeya magaalada London dhexdeeda marka aan baaska isku dhaxbarnayni nafisa ayaa waxaan ka qaadanayay telefoonada gacanta ah anoo weydiinahay sanadkana waa 2005 waxaan bilaabay in aan qadka telefoonka kala xariiro nafiso isla markiina ayadana waxay arkaysaa in aan aad u wanaagsanahay waxay jeclaan jirtay inay ila qaadato waqti badan mararka qaarkood waxaan ku kulmi jirnay guri ay ku nooleed gabar aan qaraabo aan ahayn aniga iyo nafisa ayaa waxa isku noqonay lamaane aad isku jecel oona aan kal maarmin waxa alaabo samayn jiray waxyaabaha ay jeceshahay nafisa sidoo kale iyadana waxay iga ilaalin jirtay wax kasta oo dhibaato ii keena karaynayso amba aan dibsanayo gabadha ifka ugu jeclaan doono ee nafisa ayaa waxay jeclaan jirtay in aan mar kasta ii soo qorto dhambaalo jecel ah ee ku cabireysa heerku uu gaarsiisan yahay jecelka ay ii qabto waxaan aad iyo aad aan ugu heli jiray in aan akhristo dhambaalada xiisaha leh ee ii soo qori jirtay kacalisadeyda hadda waa fahanteen umaleyna insha allah baat tu aanoo soo samayn doonaa insha allah saaid inay usii dheeraatana maradii insha allah wixii oodki kale aa ka fahantay oo fariin ah waxaa kusoo qori doontaa dhinaca commentiga oo hoos yaalkaas ceelkaas ma guuleysanaa misuu waki kala wuu halaabi doonaa dhexdu ku kalogi doonaa misuu guuleysanaa misuu guldareysan doonaa insha allah waxaan rajaynaa inaad si fiican u dhegeysan doontid dhammaadka ilaa bilowga ilaa dhammaadka insha allah waxaana soo samayn doonaa baatituu aa soo samayn doonaa inaad ka heli doontaan ayaa rajaynaa insha allah dhinaca akhriskan saaid iskugu fiicno soo marka maxaa dhihi jiray qisooyinka saas ee ma soo badanaa mise xagga ku ekaysiin doonaa idinku waayo wixii fikradiin ee meesha hoos ay ugu soo qori doontaan haddaa aad ka heshaanna waa okay haddaa aad ka helinna xagga ku joojin doonaa insha allah haddaa igu dhiirigelisaanna maasha allah ayaani leeyahay qisooyinka saas ee ma soo badiyaa haa mise maya asxaabteyda hoos igugu soo qori insha allah waxaani leeyahay sidaas iyo nabadgeliyo oo gambaleelkana noo taabto insha allah oo subscribetana laytana commentiga meesha guduudkana gacanta dhacdhacdhac ku sii insha allah wax lacag ah maahan oo adigoo walaashaa mise walaalka oo caawisid waayo oo adiin asxaabtaada la sii wadaagtid maasha allah waxaan isoo badinaa insha allah qisooyinka saas camal haddaa aad ka hesheen waaye haddaa aad ka helinna dhibmalahan insha allah waxaan ileeyahay si fiican u dhamaysta dhagaa si fiican u taaga waxaa ka fahantin waa arki doontaa in jeceylkaas ma guuleysanaa mise guuldareysan doonaa.